xildhibaan mubaarak cabdimalow oo ka mid ah deegaanka hargeysa xisbiyada somaliland doorashada ka dhacday madaxweynaha somaliland ma sabixi wuxuu magacaabay golaha wasiirada baartida sa horta golaha wasiirada bismi illahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat runtii marka hore waan hambalyeynaya madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland musabixi cabdi ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka cusub mudane musabixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan seydici iyo guud ahaanba xukuumadda cusub ee ay soo dhiseen ugu horeyn anigoo halkan uga diraya hambalyo marka ugu horeysa hambalyo waan hambalyeynayaa xukuumadda cusub ay soo dhiseen madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenku xukuumaddaasoo runtii la filayay maalmahanba horeysiinaya horta inaan hambalyada aan u diraya aan u raacinayo duco hambalyadu duca raada inuu ilaahay kuwaas sura xilka aad qabateen eed ummadda u qabateen labadiina ku-xigeen madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guud ahaanba xukuumaddaad soo dhisteen runtii ummaddii somaalilan ee idin dooratay waxay rajaynayaan insha allah biidnillaahi kariim inaad ka soo bixi doontaan xilka aad qabateen marka loo eego waaya aragnimadiinna iyo aqoontiinna iyo hufnaantiinna macnaha howlkarnimo sidaa daraaddeed anigu mawduucaan ugu talagalay waxa way gudageli doona oo halkan ka soo jeedin doona waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxa way hambalyo iyo ducaba u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda cusub anigoo ku hadlaya waxa way afka goortida jamhuuriyadda soomaaliya golaha goortida aan ahayna xildhibaan waxa way daayar oo ka mid a golaha goortida waxaan hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisay runtii de waa loo ducaynaya waana ducuun bay la eg tahay meeshu ilaahay waxaan uga baryaynaa hami fara badan iyo qorshayaal fara badan buu madaxweynuhu intii ololaha ku jiray ama buuggii xisbigiisa ballanqaado badan fara badan buu shacbiga somalilan u ballan qaaday inuu qaban doono waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu ilaahay waafajiyo una fududeeyo hawshii uu isaga iyo shacbiga ballantii ka dhexaysay ee uu ballan qaaday ayaan ugu ducaynaynaa mar labaadna waxaan leenahay tiimka uu u cugtay inay barnaamijkii ka kaalmeeyaan oo ay gacan yare u noqdaan iyagana waxaan leenahay ilaahay ha idin fudaydiyo idinkuna runtii kelmaduun baan halkan munaasib ka odhanayaa waxa weeye had iyo jeer social mediaha waxaa ku jira wasiirada iyo xukuumadda la abuuray waayo waxaan shacbiga usoo jeedinaynaa ama iyagaba wasiirada la magacaabay usoo jeedinaynaa inaanay qolo ahayn reerna ahayn inay qaranka u shaqeeyaan waxa qaranku ka filayo ee madaxweynuhu ballan qaadayna kuwa ka midha dhaliya inay horta noqdaan runtii waxaan kula dardaarmaynaa had iyo jeer waxa wasiirada la yidhaahda waxay ku dhex milmaan reeraha waxaan kula dardaarmaynaa inaanay noqonin kuwa degmooyin gaara iyo reero gaara laga dhex arko runtii marka hore waan hambalyeynaya madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland musabixi cabdi sidii sharafta lahayd ee gobonimada lahayd ee usoo dhisay dowladda kooban ee u badan dhallinyarta somalilan ee jaamacadaha ka soo baxday ee aqoonyahanada ee meelo badan oo caasimadda hargeysa iyo somalilan iyo dalalka kaleba kasoo wada shaqeeyey runtii maanta waxaa noo soo kordhay fursad aada u qaaliya waxaa kor u kacmay miisaankii dhallinyarnimada ee ay soo fahmayeen siyaasadda islamarkaana ay ku taageerayeen madaxweyneyaasha cusub runtii axmed maxamed maxamuud silaayo waxaa lagu xasuustaa inuu da-yarta somalilan golayaasha deegaanka kusoo daray muusana inuu halbowlihii somalilan ee wasaaradaha kala duwan sida maaliyadda iyo maalgashiga iyo wasaarada kaleba inuu magacaabay da-yarta somalilan marka aada buu mahadsanyay muusabixi madaxweynaha cusub sidii sharafta lahayd ee gobonimada lahayd